boqorkii iyo saddexdiisii wasiir. Sheeko Soomaali. beri waxaa jiray boqor leh 3 wasiir oo uu aad u aamini jiray. cabasho ku saabsan wasiirada ayaa dhagihiisa soo gaadhay. waxaa lagu yidhi aaminaad ma laha. boqorku wuxuu ku tashaday inuu daacadnimadooda hubsado. mid walba wuxuu u dhiibay kiish. beerta boqortooyada taga oo kiishashka ka soo buuxiya khudrad, ayuu ku yidhi wasiiradii. wasiiradii way la yaabeen codsashadiisa, laakiin kiishashkii intay qaateen ayay beerta boqortooyada oo khudrad ka buuxdo la tageen. mid walba dhinac gooniya ayuu u dhaqaaqay. wasiirkii u horreeyey xil ayuu iska saaray hawsha loo diray. kiishkiisii wuxuu ka buuxiyey khudrad macaan oo qurux badan oo geedka uu ka soo gooyey. wasiirkii labaad wuxuu ka cadhaysnaa hawsha bilaa macnaha ah ee loo diray. wuxuu ku tashaday inuu kiishka ka buuxiyo khudradda dhulka u dhacday. dankan muu lahayn haddii ay qudhmeen iyo haddii kale. markuu buuxiyey, xabado fiican ayuu dusha ka saaray. wasiirkii saddexaad isna muu ku faraxsanayn hawsha loo diray. maxaana loogu diray waxan, ayuu ka fikiray. boqorku ma arkayo, markaa waxaan ka buuxin waxyaabo kale. kiishkiisii wuxuu ka buuxiyey doog, caleen, qoryo iyo dhagxaan. 3 wasiir qasarkii ayay kula soo noqdeen kiishashkoodii oo buuxa. boqorkiina wuu sugayey, isaga oo aan eegin kiishashkii ayuu u yeedhay askar. 3 wasiir midba maqsin gooniya ku xidha muddo 7 ha qaataan kiishashkay soo buuxiyeen oo keliya, ayuu boqorkii yidhi. wasiirkii koowaad muu waruursanayn. wuxuu ku noolaaday khudraddii macaanayd ee uu soo guray. wasiirkii labaad wuxuu cunay khudraddii quruntay, dabeedna wuu xanuunsaday. wasiirkii saddexaadna wuxuu ka buuxiyey kiishkiisii xashiish, oo caleen mooyaane waxuu cuno muu haysan. marka 7 dhammaaday ee laga soo daayay wasiiradii maqsinadii ay ku xidhnaayeen, waxaa la arkay in wasiirkii saddexaad gaajo u dhintay. wasiirkii kale ee aan adeecin, boqorku wuu iska saamaxay, laakiin shaqadii waa laga eryey. wasiirkii koowaad ee wixii laga rabay dhameeyeyna boqorku wuu dalacsiiyey oo wuxuu ka dhigay ra'iisul wasaare. sheekadan maxaa laga baran karaa? camalkaaga wanaag iyo xumaanba waa la wada qorayaa. haddii macaamulkaagu daacad yahay, waa lagu abaalmarin doonaa. haddii aad ku cusub tahay channelkayaga, fadlan taabo subscribe, like amba share si aad noo taageerto.